iyadoo saaka loo ballansanaa inuu qabsoomo kala fadhi golaha deegaanka ee degmada Buurama, taasi oo lagu go'aaminayay cidda noqonaysa maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Buurama. Halkani waa goobta loo aasteeyey inay ka dhacdo doorashada maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Buurama. Saakadii horeba waxaa xaadir ku ahaa 7 xildhibaan oo ka tirsan xubnaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Buurama, iyadoo goobta maanta doorashadu ka dhacday ay goobjoog ka ahaayeen barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiibar iyo xogayaha dowladda hoose Mse Maxamed Aadan Ibraahin. waxaana si rasmiya loo gudagalay doorashada maayirka iyo maayir ku-xigeenka. waxaana shirgudoomka la wareegay brofeser maxamuud sheekh ibraahim tube, wuxuuna ugu horeyntiina xildhibaanada u soo jeediyey inay u codeeyaan cidda u tartamaysa jagada maayirka degmada Buurama. wakhtigaasi isku soo taagay maxamed axmed warsame baradho ina jili cid kula tartanta. xildhibaanada ayaa markaasi gacantaag u qaaday, waxaana jagada maayirnimo si rasmiya loogu codeeyey maxamed axmed warsame baradhe, halka markii labaad shirgudoomku amray in la gudagalo doorashada maayir ku-xigeenka degmada Buurama, isaguna markaasi isku soo taagay yaasiin daheeye oomano ina jiri cidla tartantay, iyadoo markaasina halkaas ay xildhibaanadu gacanta u taageen. waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay maxamuud sheekh ibraahim tube oo ahaa shirgudoonkii doorashada, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey sida ay doorashadani u dhacday. maanta ay tahay bishu 17-ka juun waxaynu qabsan doonaa doorashadii golaha deegaanka, aan ku dooranaynay guddoomiyaha degmada Buurama iyo guddoomiye ku-xigeenka. waxaynu bilaabi doonaa doorashada. hadda waxaynu sheegaynaa cidda ku guuleysatay jagada maayarnimo ee degmada Buurama. waxaa jooga fadhigan kalfadhigan 7 xildhibaan. 7-duba waxay u codeeyeen maxamed axmed warsame inuu noqdo maayarka degmada Buurama. sidaasoo kale waxaa ku guuleystay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka degmada Buurama yaasiin daheeye isma oomane inuu noqdo maayir ku-xigeenka degmada Buurama. barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbar oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi, waxaynu hambalyeynaynaa maayirkeenna cusub Maxamed Axmed, waxaynu hambalyeynaynaa maayir ku-xigeenkeenna Mr. Oomane, waxaynu leenahay Ilaahay ha idinku garab galo xilkaa la siiyey. intay naga maqan intiina joogtaba waxaan leeyahay guul iyo nasir baynu idin rajaynaynaa, tawfiiq wanaagsan, isku duubni iyo magaaladeennu inu wada shaqayno. yaqiinteennu waxa weeye inaynu Buurama wada shaqayno. dhankooga iyagna waxaa halkaasi dareenkooga ka cabiray xubnaha cusub ee la doortay, waxayna yidhaahdeen, waxaynu taallo wada dheer, insha allah waxaa lagu tartami doonaa horumarka. annaguna waxaan rajaynaynaa inaanu noqonno kuwii qaada sidii horumarkaasi aynu u gaadhi lahayn. waxaa 13-ka xildhibaanba waa walaalahay inta maqan iyo inta joogtaba. shaqada noo taallaana waxa weeyaan sidii degmada Buurama aynu uga dhigi lahayn mid horumarta. Buurama maanta uma baahna cid u abtirisa, waxay u baahan tahay cid wax u qabata. insha allah waxaan rajaynaynaa in dadka la doortay ee 13-ka xildhibaani ay noqdaan dadkii wax u qaban lahaa. waxaa kaloon fariin u dirayaa saaxiibaday xildhibaanada naga maqan. waan ogahay 13-ka xildhibaan ee soo baxay dad aad ugu kalsoonahay weeyey, dad ay ka go'an tahay weeyey degmadani wax loo qabto. iyagana waxaan filaynaa wada shaqayn fiican. kulley waa niman haddii aqoon la yidhaahiyo haddii karti la yidhahdo baan filayo inay yihiin dad wax kusoo kordhin kara degmada. ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in ilaahay nagu asuro xilkaa. maxamed xasan ismaashad bare wararka telefishinka sahan magaalada Buurama.